gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay kooxii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee degmooyin gobolka banaadir kaasoo dhawaan lagu soo gabagabeeyay garoonka kubadda cagta stadium injineeriso ee degmada cabdiasiis munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada muqdisho iyadoo uu halkaas ka hadlay duqa magaalada muqdisho mudane cumar filish oo tilmaamay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadista horumarinta isdhexgalka bulshada si loo gaaro halka la higsanayo. Mudan ayaan iyo mar weyn waxaa caawa farxad iyo sharaf iyo raynrayn ba noo ah in aan halkan kooxihii 20-ka degmo ee gobolka banaadir u ciyaaraya kubadda cagta xafladii abaalmarinta aan halkan kala soo qayb galno. Xaqiiqdii waxay na tusinaysaa nolol cusub iyo fursad cusub oo ummadda Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed qalbigooda dib loo soo nooleeyey. Mudan ayaan iyo mar weyn waxaa sidoo kale farxad noo ah inaan caawa ku xafladaynayno tiyaatarkii qaranka National Theatre ama almasrax alwadani. Xaqiiqdii wax iska yimid ma aha dadaalka dowladda Soomaaliya ee hadda joogta ay u gashay soo noolayntii qarannimada qayb ka mida miriheedii ayaan caawa ku damashadaynaa. Waxaad ogtihiin goobo badan oo markay bilcida iyo dhaldhalaalka lahaayeen intiina badan aadan goobjoog u ahaynina inay dib u soo noolaysay dowladdu oo mid kaane uu ka kow yahay National Theatre oo uu ka mid yahay Muqdisho Stadium seerimna waxaa sharaf u ah labaduba inay ku yaalaan warta nabadda. Nuur Saciid Khaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.